waqtigii hore ciyaal faal la jirjiray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay xilligan ku soo badanayaan dhalinyaro ku hubaysan mindiyo iyo baangado kuwaas oo dhibaatooyin u geysta dadka adeegsada wadooyinka qaar ee magaalada iyadoo taasi laga duulayo lagana hortagayo khataraha amni iyo sidoo kale isticmaalka waxyaabaha amaanka dooriya ee dhalinyaradaasi qaarkood ay adeegsadaan ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu kol hore maamulada degmooyinka gobolka u faray inay ka wada shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa caruurtaasi dhibaatada ku ah amniga guud ee gobolka. Shacabka waxaynu ku dhamaataa shacabka. Degmada Dharkeenley oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay kulamo looga hadlayo wada shaqeynta bulshada iyo maamulka, iyadoona ugu dambeyn la soo xiray gudoomiyaasha degmooyinka Waaberi, Hoodan, Yaaqshiid, Shangaani, Xamarweyne iyo Hilwaa iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday maamulka gobolka Banaadir oo goobjoog ka ahaa kulanka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay amniga guud ee gobolka, gaar ahaan Dharkeenley iyo degmooyinka kale ee xilligan ay ka jiraan ciyaal faycaladii hore. Hadda ciyaalkan in laiska qaban waayo waqtigan waqtigii hore waa ka duwan yahay. Waxaa la soo maray marxalado aad u duwan oo kala duwan oo adag. Maanta cabsidii hore lagu jirjiray laguma jiro. Hadda way ka fududahay xoolba. Cabsi ma ku jiraysiin ilaa iyo yoomlahaada. Ma soconayso. Aqliyadda inay shaqeyso waaye qofka markuu dhimanayo waa inuu ku dhintaa asaga oo ma arad xay ah. Walaalayaalow, nabaddu waxay ka bilaabataa shacabka waxayna ku dhamaataa shacabka. Madaxda booliska iyo muxuu ahaa maamulka intuu waa adeegyaal, adinkii adeegyaal idin yihiin. Wacyigelinta middaan oo kale ah oo ay ka soo qayb galaan laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka waxay tahay ma lays weydiiyey. Waxay tahay wax kale maahane, waa digniin ama wacyigelin la socda digniin. Hor uu socod soco koonsalkeera dhallinyaradana waxaan rabanaa in aada loo gacan siiyo. Wiilkaaga haddaadan ka warqabin, hadhow ha imaanin hadhihin iidey. Wiilkaygii iskooloo dhigtaa waa lagu qaldamay, asoo meesha maraayo waa raafaa socdu ku dhexdhacay, waxaas cidna lagama yeelayo. Waxaa iga muuqato isku duubni, waxaa iga muuqato maamul isadeecsan, isku hoggaansan, isla markaana kala dambeyn leh. Gudoomiyaha maamulka degmada Dharkeenley ayaa dhankiisa sheegay in wada shaqeynta bulshada iyo maamulka ay tahay muhiimadda koowaad ee ay amnigu u leedahay. Bulshadii iyo haadii amniga wada shaqeeyaan, ha ka shaqeeyaano sidii uga hortigi lahaayeen wax kastoo xun oo fuxshi ah oo degmooyinka ka jiro. Mar haddii la yidhaahdo wax kastoo xun ha laga hortago, wixii xun waa kala yaryihiin waana kala waaweyn yihiin. Waxaan leenahay iyadoo isku duuban ha laga wada hortago. Fariintii saaxiibada ayaa la qabaa oo ah waalidka in cunugooda markii lasoo xiro aysan dhihin jaamacada oo horfadhiyey, masaajid oo ka soo baxay, kaniiniyaa u soo diray, cajiinaa u soo diray, wax lamida. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.